halka aan joogo oo aan kasoo hadlayo maanta waa maka magaaladii barakeysneed waxaan gudubnay acmaashii xadka insha allahu waxaan rabnaa inaan hadda aan siyaaro usii tagno madiina xarameynu shariifeynkii kale ee qabriga nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku yaalay insha allahu kadibna waxaan u laabanaynaa dalka gudihiisa waxaan rabaa arrintan inaan uga hadla aan doonayaa xildhibaano aan saaxiibannahay ayaa shalayto si muxuu ahaay aan ku habboonayn dowladnimadu iyo muxuu ahaay nidaamka matalaadda shacabka aan ku habboonayn meesha la yidhaaha kismaayo u tegay wayna hadleen marka inaan hadalno danta ayaana ugu qasbayso mar haddii xildhibaanada soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay matalaaddii ay wax ka qaldamaan awalna shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ka raali garaynayaa xildhibaanadaas sida muxuu ahaa indhi la-aanta u taageeray axmed madooba oo ah qof muxuu ahaay ummaddii soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey ku tuntay ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa suldaan rashiid cumar rashiid cumar oo lagu dilay muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo suldaankii beelaha jareer weyne oo kasii horreeyey salaadiin kalena muxuu ahaa ay horey looga soo tarxiyey iyo dad waxgal ah oo Soomaaliyeed intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin axmedmadooda xildhibaanada saaxiibadeeya shalay meesha tagay ee ka hadlay innaba dhagahooda uma duleelaan in muxuu ahaa axmed wax qalada uu sameeyey sababtoo ah sida ay u hadlayeen ayaa ah si qeyr mas-uulnima oo aanan muxuu ahaa wax saxayni mar haddii fiiri haddiid kala garan waayso nacayb aada u qabto maamulka filla soomaaliya madaxweyne farmaaji iyo ra-iisul wasaare khayre iyo muxuu nacayb aada u qabta kuwaas iyo shacabka soomaaliyeed ee aada matashay haddaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horreysa xildhibaanada dhowr qofaan ka garanayaa xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu noocaas uu ku dhaqmay xildhibaane meesha haddii adiga aad matalaad ku leedahay oo dadkaaga ay degaanne dadkaaga dadka xaqiisa uu dulmi yahay oo aan maalin walba u doodno ayuu ka mid yahay dabcan beesha aad ka soo jeeda ayaa kugula xisaabtami doonto saaxiibkay yuusuf oo aan beel ahaan iskala soo jeedno muxuu ahaa jubbooyinka muxuu ahaa xigti ahaan aan isxigno yuusuf oo waxa ana iga maqan wax ka mid ah iyo wax ka sii buurnaa kaa maqan inaad meesha u tagtid adigoo farmaajo ku xumaynaayo dadkii rashiid dhuro oo dhiiggiisa dhulka isku qoon yahay aad tagtidna ayadana haddana waa nasiib darre reerka iyo dadka adiga aad matashana ayagoo tuulooyinka ay kuleeyihiin la ogyahay hal xildhibaan xataa laga siin waayo anigu horeyaan ugu daalay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa caananug oo aan beeshiisii maxmetalaada oo meeshaas ka joogta ayna jirin horeyaan ugu daalay oo dood badan baan la galay laakiin nasiib darada dhacday waxa weeye xildhibaano aan lahaa intaad adiga garanaysa in ka badan ayay garanayaan inay maanta u yaacaan oo ay dadkii shalay la dulmay iyo ninkii dulmaayay ay taageero ugu muujiyaan iyagoo isle ku xumeey farmaajo iyo khayr ku xumeey isle war waxaa la rabaa inaad siyaasadda ay ku kala saaran tahay waxaa la rabaa inaad waxa aad dadka fahmayay ay fahmaan waa saaxiibkay xildhibaan yuusuf oo aan xataa kulud ahaan aan isku qoondanahay iyo saaxiibkay muxuu ahaay faqi iyo saaxiibkay muxuu ahaay aan dhaho caananug war waxa aniga iga maqan iyo wax ka sii buurun anaaba jafooyinkaygii hooseo ani aan hoos usii matalay la xusin idinka laydiima xusin dadka xaqooda aan u doodayno maalin walba aan dad walaalle iyo aan usii ugu nacaynaad kama tihiin waxa aan aniga arka waxa ay shacabkiina arkaan arka
shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ay kasoo jeedaan xildhibaanadaas war haddaad ku qanacsan tihiin in laydinku qadiyo kadibna idinkoo laydin qadiyo oo laydinku dulmi ee haddana aad raaligelin bixisiin xildhibaanadiina hadday ku qanacsan yihiin haddii waxaan filayaa in aad la xisaabtatiin xildhibaanada noocaas ku dhaqmaayo ayna kala saaraan muxuu ahaa taageerada shaqsi ay taageerayaan iyo taageerada oo ay samaynayaan muxuu ahaa nacaybka ay u qabaan xukuumadda golaha fulinta ay u qabaan anigu daahiraan ahay waa ii kala saaran yihiin nacaybka aan muxuu ahaa iga haaya nacaybka iga haaya oo aan qarsanaynin sida wax loo qeybiyey ee aan maanta haddii farmaajo madaxweynaha aan kala disgan garaya xataa asna ogolaanaynoon ogahay waayo waxaa weeye dabcan in doon jira farmaajo uu aaminsan yahay laakiin haddana maanta haddii iraada madaxweyne ada dalka madaxweyne ka labaatan xildhibaan beelaha dulman ugu dar xataa ma yeelayn dadkiisaan ogolaanayn oo waxaan ogolaanayn dadka axmedoobaan ogolaanayn marka soomaaliya dhibaatada haysataa waxaa weeye isdulun las dulmi waay waxaasoo dhan waan ogahay laakiin ogaada maalintii dulunkan aan isdhacay xasan sheekh maxamuud aa madaxweyne ah maantana xisbiga xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayay faqi asagoo ka mid ahu saddex joor uu taageero u muujiyey axmed madobe dabcan waxaa weeye in dadkaas la qadiyo oo la baabiyo oo la dulmo ayuu raalli ka yahay xildhibaan faqigow haddii aadna nagu caawinayn codkaaga oo aan xaqa u leenahay inaad nagu caawiso haddaad nagu caawinayn fadlan cadow ha noo loogin dadkaayna waa dulmo yihiin dhiiggooda daatoo hooyo shalaad rashiid durre la dili waxaa dilay askari la yaqaano oo hebel la dhihi karo xeeraalintan dacwo ka furunay adeerow ninka aad taageerayso waa nimaad dacwo noo socoto codkaaga anaa xaq u leh markii la yidhaahda beellahaan fadlan ha nagu taageerin waxa aan muxuu ahay dulun ah aad aad u mahadsan tihiin igana raallahada ma aha xildhibaanada magacooda aan sheegay inaan xadgudub ugu daleeya maaha waxa weeye codkoodaan lahaa waa ku talagalaa dadka aan ku xisaabtamay ka mid ahayen in maanta intay dureersadaan ay tagaan dadkii meeshii lagu dulmay rashiid ruux helbihiisa kala gogoyin ay korkiisa taageeraan oo ay axmed ku taageeraan wax runtii la qaadan kara maaha beelaha ay kasoo jeedaanna waxaan ka codsanaynaa inay matalaada dhabta ah ee ay matalaan ay kula xisaabtamaan aad iyo aad baadna u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh halka aan joogo oon kasoo hadlayo maanta waa maka magaaladii barakeysneed waxaan gudubnay acmaashii xadka insha allahu waxaan rabnaa inaan hadda aan siyaaro usii tagno madiina xarameyn shariifeynkii kale ee qabriga nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yaalay insha allahu kadibna waxaan u laabanaynaa dalka gudihiisa waxaan rabaa arintan inaan uga hadla aan doonayaa xildhibaano aan saaxiibanahay ayaa shalayto si muxuu ahaay aan ku habboonayn dowladnimadu iyo muxuu ahaay nidaamka matalaada shacabka aan ku habboonayn meesha la yidhaaha kismaayo u tegay wayna hadleen marka inaan hadalno danta ayaa nagu qasbayso mar haddii xildhibaanada soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay matalaadii ay wax ka qaldamaan awalna shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ka raalli gelaynayaa xildhibaanada sida muxuu ahaa indhi la-aanta u taageeray axmed madooba oo ah qof muxuu ahaay ummaddii soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey ku tuntay ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa suldaan rashiid cumar rashiid muxuu ahaa suldaan rashiid cumar oo lagu dilay rashiid ure cumar oo lagu dilay muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo suldaankii beelaha jareer weyne oo kasii horreeyey salaadiin kalena ee muxuu ahaa ay horey looga soo tarxiyay iyo dad waxgal ah oo soomaaliyeed intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin axmedmadooda xildhibaanada saaxiibadeeya shalay meesha tagay ee ka hadlay innaba dhagahooda uma duleelaan in muxuu ahaa axmed wax qalada uu sameeyey sababtoo ah sida ay u hadlayeen ayaa ah si qeyr mas-uulnimo ah oo aanan muxuu ahaa wax saxaynin mar haddii fiiri haddiid kala garan waayso nacayb aada u qabto
maamulka filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr iyo muxuu nacayb aad u qabtaa kuwaas iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad matashay handaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horeysa xildhibaanada dhowr qofaanka garanaya xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu oo Soomaaliyeed intaasna waxa ku dhigay ay yihiin axmadooda xildhibaanada saaxiibadeeya shalay meesha tagay ee ka hadlay in naba dhagahooda uma duleelaan in muxuu ahay axmed wuxuu qalad uu sameeyey sababtoo ah siday u hadlayeen ayaa ah si qeyr mas-uulnimo oo aanan muxuu ahay wax saxayn mar haddii fiiri haddii kala garan waayso nacayb aad u qabto maamulka filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr iyo muxuu nacayb aad u qabtaa kuwaas iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad matashay handaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horeysa xildhibaanada dhowr qofaanka garanaya xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu oo Soomaaliyeed intaasna waxa ku dhigay ay yihiin axmadooda xildhibaanada saaxiibadeeya shalay meesha tagay ee ka hadlay in naba dhagahooda uma duleelaan in muxuu ahay axmed wuxuu qalad uu sameeyey sababtoo ah siday u hadlayeen ayaa ah si qeyr mas-uulnimo oo aanan muxuu ahay wax saxayn mar haddii fiiri haddii kala garan waayso nacayb aad u qabto maamulka filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr iyo muxuu nacayb aad u qabtaa kuwaas iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad matashay handaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horeysa xildhibaanada dhowr qofaanka garanaya xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu